kulanti wacan oo wanaagsan daawada dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka xogdoonaad kala socoteen bage youtube-ka caasimada janaal waxaa idiin soo jeedinaynaa anigoo ah wardheer muhtaarikun waxaa ku beegan tahay 20-ka bisha 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg faad yaasiin oo ka farxiyay hooyo soomaaliyeed oo lagu magacaabo ruqyo sahal cangul sidoo kalena sheegtay in wiilkeeda ee la hadashay kadib markii ay nolol iyo garay ku weysay sidoo kale inta barnaamijkeena soco waxaad ku maqli doontaan xildhibaan burhaan oo ka tirsan golaha shacabka oo faallooyin ka bixinaya sharciga doorashooyinka qaranka qodobadaasi qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan intu socda barnaamijkeena xogdoon iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta somaliland oo lagu soo dhaweeyey deegaanka talax waatan warbixin ku saabsan wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha somaliland salabaan yuusuf cali koore ayaa saaka siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka haysibo wafdiga wasiirka ayaa degaan walba kala kulmayey soo dhaweyn heer saraa isagoona salaan sharaf ka qaatay ciidamada kala duwan ee gobolka haysibo wasiirka ayaa gaadhay caasimada gobolka haasimo ee taleec halkaasi oo si meeqaam sare leh loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada taariikhiga ee taleec dadyow tiro badan oo sita calanka somaliland iyo sawirka wasiirka ayaa la arkayay kuwaasi oo ku jira saf dhaadheer sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen wasiirka iyo wafdigiisa wafdiga wasiirka ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimada taariikhiga ee taleec iyadoona la arkayay dadweynaha u tiro badan oo taagan hareeraha wadooyinka kuwaas oo ku dhawaaqay eray ay ku soo dhaweynayaan wasiirka iyadoona xaflad gaaban loogu qabtay gudaha horumarinta iyo khayraadka biyaha wasiir salebaan yuusuf cali koore wasiir ku soo dhawow gurigaagii taleex oo aanu diyaar ku ahayn oo safarkuuba xogtu wayba naga daahday ilaa intaanu ka warelayaanuma taagnayn waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha wasiir ku soo dhawow deegaankaagii gobolka taariikhiga ah xaysimo degmadiisa taleex in badan baanu ku sugaynay diyaar ku ahayn waxaanu kuu soo dhaweynaynaa waxaad timid deegaankaagii si kaliya laaba wasiirka iyo waftidu hogaaminayo waxaanu leenahay deegaankiinni baa timaadeen dhulkiinni baa timaadeen dadkiinni baa u timaadeen oo idin sugaya oo idin eegana aad baan idin soo dhaweynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu soo dhaweynaynaa wasiirkii khayraadka biyaha salabaan yuusuf cali koore iyo waftidoo hogaaminaya ballaaran aynu ka timi wasiir ku-xigeenkii maaliyadda wasiir ku-xigeenkii maaliyadda eges wasiir wasiirkii hore ee maaliyadda eges wasiir xildhibaanada iyo dhammaan dadka dhammaanteedbaa soo dhaweynaagobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin somalilan soomaali meel kastaba hama wax badan oo waxqabadina way ka muuqdaan hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahay saacadil wasiir saadabaan yuusuf cali koore hogaaminayo wasiirkii hore saraakiisha wafdida ballaaran oo timi waxaanu idinku soo dhaweynaynaa taleex kalgacal iyo soo dhaweyn ehelnimo waddaninimo baanu idinku soo dhaweynaa soo dhawaadaanu idin leenahay marka hore waxaan soo dhaweynaynaa wafdida ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha ee somalilan saleebaan yuusuf cali diiri ama koore ninkiimasi u yaqaano waxaynu maanta soo dhaweynay wasiirka khayraadka wasiirka horumarinta biyaha jamhuuriyadda somalilan saleebaan cali koore saleebaan yuusuf cali koore iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira waxqabad fara badanuu ka fuliyay deegaanka oo horumarinta biyaha xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaaran oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay wax badanna aynu arrintaa jeclayn in wasiirku uu deegaanka yimaado inoogu yimaado ilaahay maantuu ka dhigay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin annaguna ciidamada qaranka iyo biliiska iyo dadweynuhuba waxaynu diyaar ahayn soo dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha somalilan ayaa u mahad celin u jeediyey shacabweynaha kala duwan ee degmada taariikhiga taleec sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen isaga iyo waftigiisa wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in mashaariic badan ay ka fulisomarka hore salaan kasha iyo laabta ka soo booday idinka sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi halkan madaxweynuhu waa yimid markii uu doorashada doonayay intii aan somalilan jiray kelmadda iga dhagaysta
kalmada waxaan rabaa reer nasaxaanood inay ku darsan reerta leh inay ku darsadaan taariikhdooda 72 ka sanadood ee aan Soomaaliland ka shaqeynay marka deegaanka beesha dhexe la eego ninka ugu jecel taariikhda daraawishta ee aan xusuusto ee jira ee in guriga dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira mudane Muuse Biixi Cabdi Soomaaliland inta dhisme maanta la taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa 5 mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin kuwa waxbarasho waa la soo wadaa kuwa amni waa la soo wadaa kuwa biliis waa la soo wadaa gaadiid waa la soo wadaa maanta daabaan hay retire baana lixdankii wax yar baa iga dhiman intaan xoog lahaa ee kartida lahaa ee aan seeftaydu wax jaraysay ee aan socon karayay waadi hortaagnayd maanta waxa isku soo dhacay aniga iyo daa iyo idinkii oo Soomaaliland gobolka Sool iyo gobolada ku xeeranba nin gadaal u baqa oo aan hadalka oran inuu ina ka yimaado ma rabno waxaanu rabnaa in Soomaaliland wax tara meesha uu ka yimidna wax tara aqliga in laydinka caayo ma aqligiina in la caayo qofka idinku yiraahdo waxbaynu wadaagnaa oo aad garow waa aragtaan taleexba wax la wadaagta inuu aqligiina caayo ma anagu waxaanu leenahay idinkoona diidanaa baanu idinku dulisay idinkoona xiraamaya yaanu lacagta idin siinay idinkoo diidan baanu mashaariicda idinku dulsabaynin Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato idinkuna noolaada wixii shirana waynu kala galgali doonaa aad iyo aad baad u mahadsantiin Muqtar Cabdi Jaamac Sound TV magaalada taariikhiga ah waa hagaag daawada dhigista wiilina waxaan ku joognaa qaybi hore barnaamijkan xaqdoon imi kana qodobka xiga waxa uu noqonaya hooyo ruqyo saal angul afir oo marka la soo dubtay muqaal ayaa ka hadashay arrimaha ku aadan xaaladda wiilkooda dhawaan ay shaacisay in inay la adahay balse loo sheegay in tababar ciidan lagu qaaday dalka Eritrea hooyo ruqyo oo wajigeeda uu ka duwanaa midkii hore isla markaana farxad laga dheehan karay ayaa sheegtay in la hadalsiiyay wiilkeeda isagoo caafimaad qaba wiilkeega waan la hadlay wax dhib ah ma qaba ayuu i dhahay ilaahay baa maadaas iska leh ayay tiri hooyo ruqyo saal angul afir mashaacin halka lageeyay ama dalka tababarka loogu qaaday balse waxa ay ka dhawaajisay in isaga iyo asxaabtiisa ay nabad qabaan hooyadan oo hadalkada sii wadata ayaa tilmaamtay in arintan ay ku timid kadib markii uu la soo xiriiray sarkaalkii ay horey ugu cabanaysay kaas oo ugu dambeyn la hadalsiiyay wiilkeeda oo ahaa 19 jir arday ahaa balse tababar ciidan loo qaaday sidoo kale hooyo ruqyo waxa ay xustay in haatan ay faraxsan tahay isla markaana ay u mahadcelinayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay cabashadeeda ugu dambeyn waxa ay baaqday waalidiinta kale inay isdajiyaan iyadoo ugu niyad qaboojisay in wiilashooda ay caafimaad qabaan si la mid ah wiilkeeda mar ay arimaasi ka hadlaysaa hadaladeed waxaa ka mid ah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu waa ruqyo sahal oo ka hadlaysa wiilkeeda dhibaatadii ay shal ka hadashay wiilkaygii leela hadalsiiyay inuu nabad qabo asaga iyo asxaabti kale oo la joogay wiilkaygii waan la hadlay wax dhiba ma qabo ii dhahay ilaahay baa mahadaas iska leh ilaahay baa mahadaas iska leh ilaahay baa mahadaas iska leh wiilkaygii oo maanta la iga shaafiyay ragii aan u maxayti dawladdi aan u haystay oona ir wiilkayga adinkaa shalay iga qaaday iga afduubay meeshaad geyseen rad iyo raaq oo inaad ilaah hadal siisaan ama aad meedkiisa igu samarsiisaan ama geeridiisa igu samarsiisaan ama noloshiisa igu samarsiisaan maanta noloshiisa la igu samarsiiyay wiilkaygii wuu ila hadlay waan wareystay wuxuu ugu yiri hooyo aniga waa nabad qabaa waan labanahay sidaad ila jeceshay baana ahay ragga ila jooga anigu dadkoo dhan hebel ma dhihi karo maxay ahayta waxaan weydiiyey ilmaha dariskayga oo raacay mid mid buu igu sheegay wuxuu dhahay intaas oo qof baan isku meel ku noolnahay midna daba qasar uu ku nool yahay laba waa iskula noolnahay meel baan iskula noolnahay waa nabad qabnaa marka maanta waxaan halkan ka sheegayaa inaan aad iyo aad u faraxsanahay
وفرحسك عن فرحسنا أنا إلهي سبحانه وتعالى أن أمهد علينا أيه ومهدس إسكاله أيه منكي أنت إن شاء الله أقول أبتي ما أنت إيري محيه هاي تو ويل كاجي من كل هذا السنة يا عبشة ذي دي إيجت جوابي أيام مهدس إسكاله مركو حهايو إنك كله أرد بعثي سن أو المهدي وعي أقبل محيه تهايال إهل وحن أشياء جاية ما أنت إنه محيه الدولة ده كهذا شيء أو ترى المهاس وين نبت قبان قفكي محيط إذا عد كهلاً عن أنا جاها قل إير ما دابا أديك عد كهذا الشيء ما أنت أنا جا كاقن عينينا ما دابا عد محيط النوع عبت أطري الماء يجي جري إنه لال ملك الشيء هذا ما أنت نوعي دهن جري إنه لال متكي أديك عديار وهايد ما أنت هذا يسويل كي إنه لال بالي له هذا الشيء ونعد كيس أقانه وما جاي قص الدحان إيري ولي بعان إيري ما جاي وما جاي قص الدحان أفراد جرسي وتحية دول لجستيال وحنا نسجل رقاب كود أمبي برامش كنا وحنا نغنى حلوان برهان وكترسان قالها الشعب كوفالون كبحنا شرعي قدرشين قرن قواتهم وربحهم كسابسنا وحنا نهم ما العلنا يا رنتي قديقي شغلة في عنك سوق بتهير كان وآه رنتي هير أهمية جونية أولى ومدة سومالي دورن قارهان نبرلمان كان يقول لها الشعب كره أهمية جونية وسيلنا يا ما دام وحيرنا يوم ونا دچینا یا اسامینا یا هر کی لغو ندامی لحه دورشون که لغو قوان لحه آورنو سینا یا ولشده سومالیت یا شعب سومالیت این عضایان عضو کودنیبتن تا سوی هد اهمها دستور که نو حسایو قدم کافت نیستید داد و کلا یقاب کوادی دستور که با و شیعیه آورد از حکم کو این کبیلا و تو کنادما تو شعوینا سومالیت مرکه تا سوی حن قدم تهدیلا هیدمو awoodaad weyn oo runtii baarlamaanka lagu xusi doono ee ahmiyad noole tiirarka dawladnimo hadaan u galo waqtiga waa yar yahay hadaan u galo commentska iyo faalooyinka ka haya heerkan waxaan is leeyahay comment guud hadaan bixiyo waxa moodaa Soomaaliya dastuurka hadda aan gacanta ku heyno anagu aan ka shaqeynaynay wax badan oo kamid waxa loo la yiri galalba laga faafayn doona heerkan waxa moodaa laftigoodu meela badan oo kamid ay inay gudiga madaxa banaann iyo ay u leexiyeen marka waxaan is leeyahay sida qodobka qodobo badan ba kamid ah waxa kamid ah qodobka 9aad 13aad gaar ahaan qodobo badan ba jiro xir nidaamiyal ka soo baxay la yiri taasna waxay tahay waxa u baahanahay hadda maadaama arrimo siyaasadeed u baahan yihiin u yihiin ay sanahayn arrimo farsamo in ay ka gaaraan golahan hadii commentii hoos aan ugu digo qodobka saddexaad xarafka oo waxay ku soo qoreen dadka baahiyaha gaarka ah laakiin macnaha hoos ku qoran iyo isma leh dadka baahiyaha gaarka ah loo jeedaa waxa uu ku soo qoreen waxa loo jeedaa qabashada iyo hanaanka loo raacayo marka waxa uu baahan tahay in dib ay u weegan ayna cadeeyaan dadka baahiyaha gaarka ah waxa ay xeer aan ansixinay ba jiray marka in at least ay bayaaniyaan baa loo baahan yahay qodobka ku xiga qodobka saddexaad laftigiisa xarafka oo wuxuu ka hadlayaa musharaxa waxay sheegayaan musharaxiintu inay ka iimaanayaan ama gudaha baarlamaanka federaalka ama murashaxa madaxweyne inay ka yimaadaan tahay xisbiyo bay sheegayaan oo sida meesha ku qoran saasba ku qoran laakiin markii la akhriyo xarafka waxaan leeyahay qodobka 12aad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha iyo qodobka 12aad faqrada labaad oo ka hadlaya waxay sheegayaan ayaguna qodobka 12aad oo arki doono wuxuu sheegayaa xaraf faqrada labaad wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay soo gudbisan doonaan xilibaanada u sharaxan ay soo gudbisan doonaan laakiin qodobka 12aad oo kale ma sheegayo in murashax madaxweyne uu ka imaanayo xisbi iyo in kale sidoo kale qodobka 13aad faqradiisa shanaad asaguna wuxuu xusayaa xilibaanku markuu xisbigiisa ka yaraado 13ka xilibaan wuxuu sheegayaa inuu xor u yahay inuu madax bannaanaado oo xisbi uusan noqonayn iyo inuu xisbiga ku biiro marka wuxuu u baahan tahay saddexda qodob haddii la isla akhriyo inay si fiican aan iskula meel dhigno oo murashaxa madaxweynaha ka imaanayaan xisbigu ka imaanayaan mise xor buu yahay kan xildhibaanka way caddeeyeen laakiin xildhibaanka ay caddeeyeen laftigeeda waxay u baahan tahay marka uu ku soo biiro golaha oo xisbigiisana uu ka yaraado in mataqaana iyadana وهكذا دولة لجتال جودهان عن سنوات برامج كي حقدونات كرس عتين بيج كتب كعاصمة جنا فضلا هديا بيج كعستين سبسكرايب نصار صور بحنان دم بقولس عطان ما سندين